gudoomiyaha guud ee ururka ahlusunna wal jameeca macalin maxamuud sheekh xasan faarax ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Guraceel ee gobolkaasi Galgaduud halkaas ay ku soo dhaweeyeen xubno ka tirsan mas'uuliyiinta ahlusunna wal jameeca ee halkaas ku sugan warbixin muurta ku saabsan waxaynu hayay wariyahayaga Ibrahim Xaashi Cusable oo jooga magaalada Guraceel. gudoomiyaha guud ee maamulka ahlusunna wal jameeca macalin maxamuud sheekh xasan faarax ayaa maanta soo gaaray degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. soo dhaweynta gudoomiyaha guud ee ahlusunna wal jameeca waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ku-xigeenadiisa iyo waliba ururada bulshada rayidka ka jira degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. macalin maxamuud sheekh xasan faarax ayaa salaan sharaf ka gudoomay cutubyo ka mid ah ciidanka maamulka gobolada dhexe. macalin maxamuud ayaa u gacan qaaday dhammaan mas'uuliyiintii soo dhaweysay waxaana kadib uu la hadlay bahda saxaafadda waxa uuna ka hadlay ajendaha u soo gaaray gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa uuna mahadcelin ballaaran u jeediyay maamulka gobolada dhexe ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. waxaad gudateen naftiinii baad iibiseen maalkiinii baad iibiseen ilaahay baad ka iibsateen wuxuu idinku bedelay jannadiisii buu ilaahay idinku bedelay ilaahay cid la warsanayo oo ka dambaysa ma jiro waman awfaa bicahdihi min allah fastabshiruu bibaycikum alladii baayactum bih wax idiin dhiman oo la oran lahaa haba yaraatee ma jiro naftiinnii waa badeeco ilaahay baa la wareegay xoolihiinnii ilaahay baa la wareegay jannadii baad adinkuna leedihiin naskii qur'aanka ahaa oo caddaa weeye caqiidadii islaamkaad ilaalinaysaan waa dariiqii xaqa ahaa ummaddiinnii amnigooda istiqraarkooda ayaad sugaysaan wax idiin dhiman inta aad uun adduunka neeftu ay idinka soo baxayso ayaa jannadii idinka xigta meelka wax kaloo idinka xigaa ma jiraan ummadda Soomaaliyeedna waa idiin siman tahay annagu ma lihin qabiil annagu ma lihin qaraabo khaas ah annagu ma lihin dad noo gaar ah annaga qaraabadannadu innamal mu'minuuna ikhwa weeye mu'miniintu waa walaal ilaahay baana yidhi annagu ilaah baan ku tiirsannahay cid kale isku tiirin mayno alaysa allaahu bikaafin cabdah ilaahay sow addoonkiisa ma deeqo xaqiiqdu sidaas weeye addoonkiisa ilaahay baa deeqa addoommadiisa ilaahay baa deeqa adduunka ilaah baa iska leh aakharada ilaah baa iska leh wax kasta oo dhacahayaana amarkiisay ku dhacaan waxaan isfaraynaa kala dambayn waxaad maanta ku taagan tihiin waxaa weeye nidaamka idiin samaysan oo lagu kala dambeeyo oo uu hoggaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir uu hoggaaminayo nidaamkaasaad maanta ku kala dambaysaan asagaa noloshu maanta ku jidhaa asagaa xaqiiqdii wax ku gaaraynaa laakiin haddii wax waliba ordaan oo bataan oo ruux waliba meel uu qori dable ka qaato oo ruuxba ordoo yidhaahdo aniga baacii tahay meeshaani geedkan qurcaana anigaa iibsanahayaa haddii qof waliba yidhaahdo qabiil iyo qoys baan anigu raadsanahayaa wax soo baxaya laa diin walaa dunya midna ma jirto dalka Soomaaliya god buu ku dhacay xaqiiqda markaan idiin sheego madaxda hadda dalka sheeganaysa kulligood bay qiran yihiin oo ay leeyihiin faraj aan ahayn ciidankaas iyo culammada hoggaaminaysa wax aan ahayn iyo dadka shacabka ah oo dhinacyada ka taagan oo wax walba ku taageerahaya rajo aan ahayn oo Soomaaliya leedahay ma jirto xaqiiqda laga hadlayaa taas weeye inaan sugno ayaan rabnaa khayr baanaan ilaahay idinka rajaynahayaa dib baanu wada hadli doonnaa waa idin salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibrahim Xaashi Cusable, Somali Cable, Guraceel.